tani waxay ahayd mid ka mid ah habeenada ugu quruxda badan ee soo maray caasimadda. Kulan xiise leh ayaa caawa halkan ku dhex maray kooxda kubadda cagta ee Melbourne FC oo koox Soomaaliyeed oo kasoo safartay dalka Australia iyo kooxda xulka gobolka Banaadir u matali doonta tartanka maamul goboleedada ee dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo. ciyaartan oo xiise leh ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo taageerayaal aad u fara badan kuwa oo markhaatiyeenay daawashada ciyaartani. ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay ku dhammaatay every ever, laakiin rigoorooyin loo dhigay labada dhinac waxay guush ku raacday kooxda kubadda cagta ee Melbourne FC, taasi oo ku guuleysatay koobkii la dhex dhigay labada dhinac. dhammaadka ciyaarta ayaa waxaa koobka guddoonsiiyey kooxda Soomaaliyeed ee Melbourne FC guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo goobta ka hadlayna waxa uu sheegay in sanadka soo socda magaalada Muqdisho ay marti gelin doonto tartan xiise leh oo loogu magacdaray Somali Week oo loo qaban doono jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. oo kooxda ka timid Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, oo ay ku raacday guusha aan rigoore ku qaaday. marka waxaan leeyahay hambalyo, sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa kooxda iyagana ka socota Banaadir oo runtii ciyaar wanaag aad iyo aad u sarreysa muujiyey. intaa kadib, caawa waa habeen kaloo taariikhiya. sidii aan sheegnay habeenkii aan qabanaynay, habeenkii ugu horreysay 30 sano kadib in habeen la ciyaaro, haddana waxaan habeenkaas niri in aan sii wadi doono in aan taariikh samaynayno. caawana waa habeen kaloo taariikhiya oo astaan u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada. sidoo kale, waxyaabaha gaarka ah ee ka dhigaya wax qaas ah waxaa ka mid ah kooxda ka timid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxay muujiyeen iyadoo ay dhacday masiibo bishii hore ee lasoo dhaafay 14 Oktoobar oo dhammaan aan wada ognahay, ayay waxay noo muujiyeen inay ku dhiiradaan inay soo baxaan ee inoo yimaadaan oo ay haddana nagala qayb qaataan habeen farxad leh. sidaa darteed ayay habeen qaasa u ahayd oo aan ayaga u soo dhoweynaynaa. waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idhaahdo, maadaama isboortigu uu yahay astaan nabadeed iyo isdhexgalka bulshada, wax weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. sidaa darteed, isboortiga qiimaha leh oo halkan aan ku aragnay, waxaan leenahay waxaa dhowaan bilaabi doona tartankii gobollada oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo. laakiin waxaan rabaa caawa farriinta ugu muhiimsan aan u diro ummadda Soomaaliyeed. farriintan aad iyo aadka muhiim ku ah, hadduu Ilaahay idmo, magaalada Muqdisho sanadka soo socda ee xilliga saamarka ah waxay u diyaar garoobaysaa inay martigeliso tournamentiga ama tartanka la yidhaahdo Somali Week Tournament, insha allahu tacaala. waxaana ku martiqaadi doonaa dhammaan kooxaha Soomaaliyeed ee ka jira dunida dacaladeeda. kooxda kubadda cagta ee Melbourne FC oo koox Soomaaliyeed oo ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa ah kulankoodii 3-aad oo Muqdisho ay ku ciyaaraan, iyagoo xadda u sii safri doona deegaanada Puntland. Abdullahi Ahmed Atosh, Somali Cable TV, Muqdisho.